السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بما نسحبتك حرين يوتيوب تانل كنا ما جرافيكس وحدير جينا وقت والبا ايدي تاي جول با كسوغن تيم بان عاف ما قبطان سيدة تاملكة كسوغن ركتان با موقال كنا الماتا وحوكو سابسنية هاي انبابا او هور دعوية هاي او انو بلاب دونا كورس ادو حيث سبطان او ميقعي سلوغا قانا ميسي سوير هروا حنو سوق قادناي او تانل كنا يوسو قريناي كورس دوما استران او اح براشادة كمبيوتر كا oo ka koobnaan jiray 25 muqaal ee hadii aad tahay qof aan kooraska hore u soo dhigana waxa kugu la talinayaa oo jecel xirfada barashada computerka inaad booqato channelkeena qaybta playlistiga kadibna aad ka soo daawato folderka barashada computerka soo dhameysato kooraska computerka insha Allah hadaba baahida ugu weyn ee weerku waa baahiyaha ugu aasaasiga marka la joogo xirfada computerka gobol oo ganacsi ay u baahan tahay in aad hadhowto lagu shaqeeyo weerka ababa wax la xiriira lagu weydiin doono aan hadii aad ugu tahay qof imika sinetri ka baxayna ku aan fiici doona jaamacadda oo assignment-iga iyo waxyaabaha la xiriira macluumaadka guud aad ku diyaarsan doonto insha Allah marka waxyaaba basic noloshaada ee xirfada technology-ga ku xiran waqti haadirkan hadaba waxaan baran doonaa word oo dhameystiran course-kan ayaan bilaabi doonaa insha Allah 10 kiisa koobaad ayaan maanta bilaabi doonaa qaybta istaminiyu ee computer-kaaga ayaad iman doontaa dabcan oo halkana waxaan ku qori doontaa un word okay halkaas aro kaaga soo bixi doona dabcan click ayaad siin doontaa maanta 10keenu wuxuu ku saabsan yahay in laba wajahadood ama saddex wajahadood kala duwan oo ka ugu muhiimsan aynu barano wajahada ugu horeysa ee ku soo kicin doono marka soo kiciso word waa sidan hadii aad isticmaalisid word 2019 weeyaan laakiin aad isticmaalisid word 2018 16 inaanu isna ku soo saarin waa macquul okay een wajahadan hore waxa kugu diyaar waa folder-o fara badan haddaad u baahan tahay waxaanu design-a mid aad rabto ayaad xulan kartaa oo waa design-o kala wada dhamaantoodba okay qaybtu waxa loo yaqaan magaceeda word recently oo waxa ku soo geli doona waxyaabaha aan inta badan aan isticmaalay inta aanu ku jirnay word keenna halkaas ay ku soo geli doonaan halkan kana waxa magaceeda loo yaqaan open other documents oo hadii aan ku dhufto xido igeen doona qaybta kale ee wajahadeena okay okay qaybta kale markuu geeyo qaybta kale soo bixi doonta waa qaybtan qaybtan waa qaybaha ayaduna ugu muhiimsan marka aad u baahan tahay laba hab haddaad u baahan tahay labaqad cusub aad furatid waxaad dhufan doontaa new dabcan haddii aad u baahan tahay dokumenti hore kugu jira computerkaagana open baa taaban doontaa kadibna waxa ku soo bixi doona yacni qaybaha ugu muhiimsan ee computerkaaga meesha wax ka dhigatay tusaale ahaan oo kale imika browser baan tegi haddii aan qaybta downloadka qaybta desktopkan wax dhigtay halka maan kala soo bixi doonaa macluumaadkayga iyo meelaha ay waxii yaaleen okay hadaba si aan u soo furano meel cusub waxaan tagi doonaa new hadii aad joogto wajahadan kalena waxaad tagi doontaa warqada cad okay marka sidaas aad ugu dhufato warqada cad waxa kuu soo bixi doona wajahadan sidan oo kale ah ayaa kuu soo bixi doonta okay hadaba waxaan taaban doonaa iman doonaa sharxi doonaa maanta casharkeenu ku saabsanaan doonaa qaybtan yar yacni interface kan hore ee wajahada san u sharaxno okay isha yar baan soo furi doonaa oo aan ardayo waxaan xun hayay aan ka dhigi doonaa inaan warqada cusub amba wax cusub oo aan hadda furano aan isticmaalo waxaad aragtaa hadda in dhammaantiidba uu yahay xun hayay inuu qarsoon yahay yacni wixii loo yaqaano waa taabiskii amba waxyaabihii xun hayay menu-ga aan isticmaalnay inuu qarsoon yahay si aan soo saarno halkan baan iman doonaa kadibna waxaan aynu ribbon ayaynu soo imi ka xaq auto hide ribbon baxaan ku qoran ribbon ka xaloo yaqaan waa lead ka sare uu inaga qorsoon yahay waana qariyo waxaan ugu talagalay hadii aad fahmi weydo uusan ka noqday cilada inaad xalisid waxaad ma doontaa isha yar kadibna tan sare waa hiding-kii waa hide ribbon wuxuu qarinayaa wax xalaala wixii ribbon halkaasi ku jiray ayuu qarin doonaa okay haddii halkan imikaad ku dhufato halkana waxa weeye waa show tabs and comedy ayaa ku soo bixi doona sidoo kale show tabs-ka okay inahaas waa inaha marka ribbon-ka imika hartaa inuu noo soo galay hadaba labadan magacood waxa loo kala yaqaan lead-ka ugu sare ee blue-ga ee ugu sareeya halka waxa ku qoran file halkana home insert design layout reference meelahaas oo dhan waxa ay ku qoran magaciisa waxa loo yaqaan waa ribbon okay ribbon baa loo yaqaan lead-ka sare okay kan hoose cadaankaana magaciisa wax loo yaqaan waa sub ribbon ba magaciisa loo yaqaan sida caadiga menu inaad odhan kartaa laakiin de sida marka la joogo Microsoft Office magaca loo yaqaan waa ribbon ribbonku xagga watay inuu qoran baxitaa isha marka soo furna xagga waxa qoran waa ribbon ba kuu qoran wada aragtaa filaya marka kan blue ga magaciisa wax loo yaqaan ardayow waa ribbon kan hoose cadaankaana magaciisa wax loo yaqaan waa sub ribbon hadaba maanta waxaan baran doonaa ribbon iyo sub ribbon mid kasta wixii ku soo dhex jira
qaybta lagu horeeyay ee ribbon marka ay sare hadan fail tagno fail waxa ku jira waxyaabahan oo dhan hada aad safe gareenisid muxuu hayay design-kaagi yani waxa jeeda dokumentigi aad qoratay safe as baa tagi doonta hadii aad daabacaysid hadii expertigo aad iska xireysid sidoo kale waxyaabahaas oo dhan new hada warqad cusub sameysanaysid okay and muxuu hayay kan kana waxa loo yaqaanaa waa home homena waxa ku jira qaybtan baa ku jirta magaceeda loo yaqaano clipboard clipboardku waxa weeyaan waxyaabihii copy and paste haddana imika xagan qoraal aan ku qorto oon tagasti ku qorto oo fiirso okay aan san idhaahdo ifirso okay aan soo muujiyo imika haddana halkan qoraal ku qorto aan ku qorto maan ifirso maan graphics okay haddaan highlight garayo imika qaybta waxa rartaa in markii hore may joogay imika haddaan baabiyo cut iyo copy ma joogto sababtoo ah imika wax tagasa inoo ma qorna marka qaybtan home waxa ku dhex jira wax loo yaqaano clipboard oo clipboard ku wuxuu qabtaa format waxyaabihii copy and paste cut-ki soo kale imika haddii aan qoro man graphics u fiirso waxaa dhaca man graphics waxaad aragtaa in aan qoraalkayga cut ku sameyn karo copy ku sameyn karo marka waan baran doonaa insha Allah mid walba sida loo isticmaalo laakiin hadda magacaantooda ku baraya marka waxaad aragtaa marka qoraal qorana inuu soo muuqanayo cut iyo copy okay insertina isagana waxaa ku jira waad aragtaa qaybaha oo dhan baa ku jirta okay marka home horta aan dhameystirno home waxa ku jira wax loo yaqaano clipboard waxa ku jirta qaybta kale magaceeda loo yaqaano fonts oo farta magaceeda si looga bedelo sida loo weyneeyo qoraalka kaarka sida looga bedelo yacni design key farta lagu sameeyo dhaw fonts ki halkan ku jira halkan waxa ku jira bare graph key farta hada dhex dhigaysid hada aad laymiska ee tusher kale bedelaysid waxaan wada baran doonaa insha Allah bare graph loo yaqaano okay qaybtana style baa loo yaqaano farta qurxinteedii hadaba insert aan imaado inserta qaybta ugu horeysa waxa ku jira waa pageski okay pageski kala duwanaa hadii aad beeraysid hadii kale qaybta labaad waa table marka shaxda sameysanaysid qaybta labaadna waxa loo yaqaan instruction waa qaybta dhisitaanka tree waxa ku jira shapeski marka sawir soo gelinaysid qoraalkaaga character marka sameynaysid yaani waxyaabo noocaas ah xagana waxa ku jira yaani waxyaabo internet kale xiriiray inaan ka soo qaadano okay halkani waa media okay halkan waxa loo yaqaan links oo waxyaabihii social media la xiriiray okay halkan commentski marka qoraalkaaga faalaad ka bixinaysid halkan waxa loo yaqaan header and footer waa qoraalkaaga halka sare iyo halka hoose marka wax ku dirsanaysid qaybtana tagas waa loo yaqaan okay qaybtana waa iyadana waa lamidun halkana ku kale waxa ku jira wax loo yaqaan waa design waxa ku jira dhamaan waxa loo yaqaan document formatting oo designada kala duwan ee qoraalkaaga aad u hagaajisanayso ayaa ku jira kan kale waxa loo yaqaan page background marka aad warqadaada qurxinaysid aad hareeraha lead kaga xidhaysid waxyaabaha la midka waana baran doonaa insha Allah okay halkana waxa ku jira waxa loo yaqaan layout hadaba maxaa ku sii jira layout waxa ku jira wax loo yaqaan page setup marka warqadaada chief iyo tag aad ka dhigaysid marka aad shape ku xidhanaysid iyo marka aad size ka aad yareynayso tusaale ahaan oo kale A4 A5 warqadaada marka designka aad ka bedelayso imika waa A4 cabiro kale aad ka dhigaysid columns key baa ku jira okay waxyaabahaas oo dhan waxa loo yaqaan page setup qaybta waxa loo yaqaan waa paragraph marka aad right left halka sare iyo halka hoose bidix iyo midig aad u maamulaysid okay qaybta kale waxa loo yaqaan reference waxa adeegsada badan marka buugaagta jaamacadda la qorayo buugaagta waaweyn la qorayo aad loo adeegsan doonaa insha Allah table of contact-ga marka buugga ugu horeeya jaamacadda ama buugaagta caadiga la qorayo la soo bandhigo wakiil adeegsanayay font kan waa kii lamida research waxyaabihii laga baaray waxyaabahan oo dhan waxay qabtaan oo ay soo hoos gareen haddaa ku soo koobo waa reference-ga okay insha Allah waxaan rajaynayaa inaad wax badan marka aad ka fahantay kan waa review-gi kanina waa view-gi macluumaadkaas dhan waxaan rajaynayaa inaad wax badan insha Allah ta'ala aad ka faa'iidi doontid insha Allah hadaba waxaan baranay maanta interface-ka ugu horeeya ama wajahada ugu horeeya ee waxa loo yaqaan word hadaba haddii aad xiisaynayso insha Allah 10-keena labaad waxaan ku baran doonaa mid kasta fayl baan ka bilaabi doonaa waxyaabaha soo hoos gala waxaan ku xigsiin doonaa home dhammaan waxaan mid baan u baran doonaa si aad wax badan u fahanto wax isku dagi doonaa khaanad walba ha 10 ka soo sameeyo si aad adigana aad yacni xirfadan aad wax badan aad uga fahanto insha Allah ta'ala oo aad uga faa'iido si da yacni hadhow tola ay ku anfacdo insha Allah hadaba nagu dheeri geliyana anaguna 10 soo badino oo fadlan channel ka subscribe na saar anaga 10 kala baad assalamu alaykum wa rahmatullah